السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدنى لي السلام يا صاحب تغاليها ملك سويت شوك تاسيك الصدي مغلى سامة وحنين رجينا عمر داري عاف مدوارة وحن رمينا كالو فايدين كاي ليه ذهي سليد المقسم يغمه أما كوكرند أويلك حلو يغان نوع أنا أفرق لان لكن كوكرند أويل بالا يغان صوالد لكن وحي يغان سليد غمبه سليد غمبه waxaa kubad ku fiican tahay waxa loo yaqaan cholesterol good cholesterol oo VCLsa cholesterol si sax loo kala qaybaa labo bad cholesterol iyo good cholesterol marka ay wax xisaysa oo kor u qaada good cholesterolka sidoo kale waxa ku fiican tahay waxa controlsha blood sugar sokorta ku jirta jirka kontrolsha waxaana ku jirta maadada insulinta saas darteed bay kontrol ugu sameysaa maadada jirka bini'aadamku oo inta badan insulinta u sameysa inay glucose-ka jirka ku jira ay energy u beddesho marka maadada u beddesha insulintaas ku jirta kokorna oo yar sidii daqumba sidoo kale waxa yareysa waxa loo yaqaan stress stress ka yareysa sababtoo waxa ku jirta waxyaalaha substance oo yiriis oo cells oo antioxidant la yiraahdo kuwaas oo ka hortaga waxyaalaha foreign body ka imaada qofka jirkiisa banaanka ka imaada sidoo kale waxa yareysa ama ay ku fiican tahay shan hair wax la yiraahdo anaha timaha waxay u sameeyaan shan wax la yiraahdo dhalaal way u sameysaa way waxa ka hortagtaa waxa la yiraahdo hair damage ee timaha dhaawacmaa googaan oo daataan oo kale way ka hortagtaa sidoo kale skin health way fiican tahay maqaarka way daaweysaa oo fiican tahay waxyaalaha anti inflammation ka ee anti inflammation ka jirka ku dhaca way ka hortagtaa saas darteed ugu fiican tahay skin health-ga sidoo kale waxa ka hortagtaa waxa loo yaqaan liver disease liver disease way ka hortagtaa sababtoo ah waxa liverka inta badan dhibaatay waxay tahay glucose-ka glucose-kuna waa wax sida ugu badan ayadaa ka hortagto way yareysaa sidoo kale waxa yareysaa waxa loo yaqaan asma asma waxa la dhaha neefta oo kale way yareysaa sidoo kale waxay ku fiican tahay waxa la yiraahdo dental health-ka dental waxa la ilkaha ilkaha kale waxaa ku jira maadooyin ka hortaga gowska ama ilkaha cavity godkooda qaybta hoose ku jira ay kula jiraan ciridka waxyaala ka hortaga jira oo fayras waxyaalaha gada oo suusyada bay ka hortagtaa sidoo kale waxay sameysaa waxa la yiraahdo dadka obesity-ga ama dadka cayilan oo kale fatkooda badan cholesterol-kooda badan yahay waad loos bay sameysaa miisaankooda hoos bay udhigtaa saabta qaaliga waxaan idinka codsanayaa inaad videoga adreska ay taabataan si bulshada adinkoo kale aada u wanaagsan uu gaaro waa mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.